soo gunaanudka aqrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka antidhoorka guud ee qaranka waxaa baarlamaanka maanta dib ugu soo celiyay qoraalkiisa guddiga maaliyadda miisaaniyadda la xisaabtanka eeadaha dowladda ee baarlamaanka kadib markii ay guddigu ku soo kordhiyeen talooyinkii xildhibaanada ay ku soo jeediyeen aqrintii labaad intii ay socotay xogayaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka xildhibaan cismaan xaaji cali ayaa xildhibaanada baarlamaanka u aqriyay qoraalka ay guddigooda wax ka beddelka ku soo sameeyeen sida ku cad xeerosaadka baarlamaanka marka la soo gabagabeeyo aqrinta saddexaad kadib waxaa 24 saac xildhibaanada baarlamaanka ay u codayn doonaan hindisa sharciyeedkaasi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka mudane jalaal nuur iikaro kulanka baarlamaanka maanta shirgudoominayay waxa uu gabagabadii tilmaamay in maalinta khamiista loo codayn doono hindisa sharciyeedka antidhoorka guud ee qaranka wixii hadda ay u dhuntay sameeyeen waxaan ka codsanayaa inay soo sidiiaaaxildhibaanada kale inaad soo gelisaan si odeenta maalinta kamista badayaa ajandaaaaaa saddexaadmasuuliyaadka dhismaha midii madaxa bane ee doorashooyinka masiibadana inaanu saxaa dhinaca kale xildhibaanada baarlamaanka maanta waxaa loo qeybiyey magacaabista guddihoosaadka ilaalinta hufnaanta iyo sumcadda golaha shacabka kaasi oo dhowaan baarlamaanku uu meel mariyey samayntiisa waxaana guddigan oo ka kooban 10 xubnood uu guddoomiyaha baarlamaanka u magacaabay xubnaha kale ah xildhibaan bashiir maxamed jaamac xildhibaan cabdisamed maxamuud xasan xildhibaan bashiir cadow caalisow xildhibaan maryan aweys jaamac xildhibaan ibraahim cali cumar xildhibaan cabdi xaashi cabdulaahi xildhibaan aadan sadiiq maxamed xildhibaan maxamuud cabdi xasan beekos xildhibaan cabdicasiis cabdulaahi maxamed xildhibaan axmed aadan cabdiraxmaan waxaana qoraal loo qeybiyey xildhibaanada baarlamaanka oo xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ka soo baxay lagu muujiyey intani ay ka dambayso fulinta qaraarkii uu golaha shacabku ku gaaray in la dhiso guddihoosaadka ilaalinta hufnaanta iyo sumcadda golaha shacabka kaa oo waafaqsan qodobka 16 farqada shanaad ee xeroosaadka taariikhdu markay ahayd 14 janaayo 2015 kalfadhiga shanaad kulankii 27aad cabdifataax daahir jeete raadiyo televishinka qaranka xarunta golaha shacabka muqdisho